السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمان بدن مالي وناكسن سيدوك لكولان تونا سنكون سوى دواد برنامج كينا ورقية السربو عن سن عيوانا السميانيان يقود بادي سبورس كودن بي فضلا داود هدي آتي صاحب نوع عصب دنال كان سبسكرابي نوصار صاحب بادي جوك تدنا وحيرا مقالك النوشار قرية وانا كما سنتين سيدو وانا كون دا مركز نورف القشين برنامج كينا ورقية سيدو امانتو اسنين شيكوين كلا دونا جران قودا اسبين وعمرين بارشونا لغي ابني هاي تلياني نابولي او غان كلا وريغين انجليز كما كلا فش لفر بلغوش اي غاري محال لغل لي هاي جيلسي جبكي سو غاري سيدو لغا هاد لي اي وحان كلا سو قالان دانو حيابا قود اي كوبا دعوت كوحين دابن ام كوبلا انا مركو واد قودا انجليز كعوانا دك جيلا كوحد لفر بولا قادن سوان اغني كشاكن ومبان حاليان كشاكن اي مركي سيغالا دكو قول استين كرا باكابك او ولي وسد بدن اي قادن كوحد جيلسي عيار دم عن اسلا اذا قول كولاد اي ولي ابر ما تبقى الله تندقيقه ugu dambeyntiina 11 lagu kala baxay ayadoo ka baaris balaay kali oo qasaari halkii kubad gool kulaad ugu dambeeyay oo hawada sar uu ku talay taas waxay adri cambier on sidii xusuusan waxa ciyaartay ku dhamaatay laakiin maxaa ka dhashay ciyaartii kadib analysis kala sameeyay waxa taa liverpool waxa ugu weyn ee laga rabo waxa tahay ma noqon karaan kooxdi ugu horeysa ingiriiska ku guuleysta quarter ball cup ama afar koob isku qaado taas hadda taagan yes they can way sameyn karaan hadii ay dabcan sidan ku socdaan laakiin waxay kaga baahantay joodi xal ee baahshan afar laabkiisa kaga baahantay carabao cup kan ugu yar oo ay ku guuleysta Liverpool waxay ka qaadatay 120 daqiiqo rigoorayn 11 ku qaadan marka hadiiba Carabao Cup intaas rafaad loo maray maxaa xigay kara English Premier League hoggaanka Manchester City ka heeso lix dhibcood laga saaray Liverpool inkastoo ay game in hand laba kulan dhabcan kuna gacanta ku heystaan oo hadii ay goolistaan farqi uu noqon doono dhabcan saddex dhibcood noqon doono Realku waxay ka dhigantay 12 kulan iyo 11 kulan oo kala harsan City iyo Liverpool waa juhdi kale Carabao Cup ka dhib badan FA Cup ku xigaan wareeg sanad ee jooga Norwich ku adeeyeen way manage garan karaan ka gudbaan laakiin still waxa jawaanka waxa koobka aan lagu gali karin oo shar badan ma kala fiirshako waxa kale ee dabcan hareen saadartay markii Liverpool FA Cup kan wuxuu ka rabaa juhdi kale to in akala iyo weba Champions League xogaa oo relax ee dareemi karaan Inter ee reeben raali aad Inter ma isan reebin dabcan waxaan dhaylahay Luktore ku soo badiyay laba gool ibar waxay haystaan advantage uu gudbi karaan dabcan wareega quarter finalaha maadaama Anfield la boqon doon lugta labaadii sida wax ku socdaan isugu toosan Liverpool waxa la dhigi karaa guarantee waxay haystaan inuu soo gudbaan quarter finalaha Klopp wuxuu ku aamanan yahay Liverpool shan dabcan ku qabtay 2015 halkii joogay markaas iimaanta meesha joogay wuxuu tin yaris farq weyn u dhaxay wuxuu ka dhignaaday awood badan wuxuu u qaaday Premier League markii uu 30 sano kadib hadda wuxuu ka saaray abaarta ku aadanayd koobka maxalliga 10 sano koor ugu dambeeyay iyo waba Champions League uu qaaday almost muddo dheer ugu dambeystan 2015 kadib 2019 uu qaaday kooxdi Anfield qaanadeed la iska xiray koob laanta in muddo ahayd dib u barka ka jafay shan koob soo galiyay uu ku amaanayay marka hadii bal leh maanta Liverpool afar koob ma qaadi kartaa waxa laga fahmi karaa mustawaa awood ay leeyihiin iyo squad kooda dhameystiran Manchester City oo sanada koor isku dayn qaadista afar koob qaadi marka club waxa la squad dabtiga ciyaartooda uu heesto iyo qaabku isugu haleenaa xidiga uu heesto moralka Liverpool hadda sare u kacay waxa aysan City iyo Guardiola sameeyeen Sir Alex Ferguson sameeyeen waaye asiga ma sameyn karo hadii uu sameeyo waxay ka dhigantay marka Ferguson iyo Guardiola shaqo ay qaban waayeen club hadii uu qabto la dhaho waa wax dabcan massive achievement oo marka aragtidiina ka dhiibta waxay u baahan tahay arin culus waa laakiin waxa laga hadlayaa wixii maanta la qabto ayaa lagu salaayaa Brita wax soo bixi kara productiga marka Liverpool maanta waxay gacanta ku hayaan sidii afar koob u qaadan mid way xareesteen saddexda kale meesha gashan arkayna ina ajilsi markii la fiirsho niyajabku uu weyn wuxuu gaarato mustaqbal oo la leeyahay markii labada laga qaada koob maxalli ah sanadka hore final oo imaada Wembley waxa ka qaada kooxda Leicester waxa la dhigi karaa macquul dhaqanka Ingiriiska ku cusbay si degdeg ah ku imaada finalka laakiin sanadkan sidoo u dagaalamay tuqal caadi ma waxa laga fahmi karaa Carabao Cup ka jilsi final waxay ku tageen in ay soo reebeen daawadaash kamadan shan kooxood ilaa afar kooxood awood badan oo Premier League la ciyaarayna soo reebeen si ay finalka u gaaraan laakiin waxa la yeeto qal finalka ay iska qaldan formulada waxay eedan leey go'aanka inuu noqdo go'aan mid uu ku dhigo wuu laba labeeyay club waxa la yeeyay dabcan Jarmal isla yihiin hal go'aan uu qaato wuxuu dhaleen zanu dha iga fariiso ciyaarta daawada ka noqoxay ka soo baxabo waxaan ku kalsoonahay kooban kale wuxuu ii keenay club wuu guuleystay laakiin waxa la yeeto qal wuu laba labeeyay go'aan uu qaatay keebii koobkan xaq u lahaa ciyaar ka soo ciyaaro intuu fariisiyay iyo Mendy kan Mendy la kan wal og inuu golaha caalamka ugu wanaagsan xalana uu muujiyay why he is the best waxyaabi Liverpool uu ku celshay laakiin waxa la ciyaarta laba daqiiqo dhima inuu keeba keeno oo Mendy bedelo go'aankii uu qaato uu ka laabto ayaa keenta le koobka inuu gafo macna kan uu qirto wuxuu dhahay keebana lama eedan karo kooxidan lama eedan karo aniga mas'uuliyad iska loo ka dhawaajiyo qaata go'aan qamar ku dhaha marka tuqal raganimadaas uu asagana u sameeyay uu ku amaanay laakiin koobkan asiga is dhaafsiye sida warbaahinta Ingiriiska taxalna wali wajima kaara garo kale iyo waxa leeyahay marka la fiirsho ciyaaraha ka faalooda iyo gaar
نيفل إيو وحي لين تا مستقل وفول إيو لين سببتو وحي لين إنكي مندي أو ليفربول وحا أغاد كعلشي إنو عيارتك بدل وحي لين وحا موجينا ساعب سودو وقابو إيو سوكال لبع أحبع سنانتو موجي إلا بشاكي إنو كوبك عانجسك بحي مارك أرك تيديني كدي بتكار باكاك يكو مالابان إنو لكن محا كارشان تحليل نينة وقدم بينتي جلسي مارك حل عراتك محا و آي جلسي سيسان كاد مكلا فيرشو محوما سوابتو وحي قادن يوروب سوبر كاب يوروب قادن وحي قادن ترتنك اللي يقانا فيفا كلاب بولي كاب لكن إسناد أنا فيكم مفلنو بريم الليقة وجلسي إنكو قول استنوي أدكتا ويكا قوسني وريالك هادا الليقة بالغربي وحا أوهار إفي كاب يواب جامنس ليقة إنو دقالما لكن تقل وحال وليكا مهارة دونت إنتكو أدن جلسي إنو سنكرلق النادي أول بدن وريالكو قول سكرتا مركا تمستقل جامنس ليقة إفي كاب أوهاري لكن سيدو قود حل عراك جلسي حوغا سين وأوفي عيا سين وما في عنا مكلا فيش مستواك واحد إجوكتو شيكوين كلا إنجليز كمركي أنفنا جرائي دادك شاكي مالا وجد ديمارو بالفربولا كمقدبا لدق إيكوب إيقادين قد بداس أغمي مسان كوفريس كوحيابا عن مهمة هذا برنامج كان كسارين أي جرائي دادك لغا هدلا قد بكو غوري غوصب مركي أنفلنا وشيكوين حانتكو كوبانا قد قلنا قد بكو غوري نحونو قنا داوة داشك ما بنسدها تم مقتلين الميسيا لغا هدلا يا سيدة لغسو حيكتدر عن ديفيد بيكام أو أهم الكيلاك وحد ماج لغو مقعب انتر ميان ماجر سكول ليغ انكا سوقوي أميريك عيارتو وحول ليه ميسيا سدن أفرجير واقعان دان حقاقا نغو صفوالي هدي أسان قوان عسنين كوحد باريس اندرمان سيدة قول لتكم إيدا بعدين إنا عاكال ربا لو اندويسكي أبسي بار منجم وإسان يقان دلاسكي سحوكو إيجا جون لبكون لاتاني سدح سدن الزحجير كان نحو أشي كوحد يسا دي أيسان حقاقا كلا هاد المستقبل كيسا إنو كوحد يسا قتك دونو أو أسان سوغن دون إنتا لغي قارا جون لبكون لاتاني سدح أو قان دلاسكي سكي إلا ناي سدف فابريزيو رمانا أصول دابعي إنا عاكال حالان أول هادل هاي إنو كوحد المدريد كبيراي شاي كادان وحابيني دمعان نينا إسكو دليهين أو لغو مقع عاويان أج فوجت أو ويرنا كقعيار جير كوحد ملسبرا أيا بيني ودمعان دهالان أنا كورقبو نورويجيان أسلان هاي وحيشيس ولا غار مالو كدوا جيريل مدريد سدا موند ديبورتيف لا سو خيغانا ان عكلا بارشلونا وهي قادنت لاوادي او دنبيس كو قادنا فرانك يانا كيساي او شي لاتن جيري وهي سينا شان سنه كونتراكت اه ميلان سي بلاش كلا سو قادنا ايفوريان كان سدا سبورت اي دابعيسو ان عكلا وحان سو قادنا كنا اي سي ميلان يلا شيكو وحا نيوكاسل اسبارس اني كو غراعيان قادشاد لولانك لوو جير دافع هولنديسك داشك لوو مغا سيفان بوتمان او لباتي لبا جيرو عيارا كوخد ليل سدا هاتا شبكه لوو مغا فوتبول لندن اي كالشي ماركات اي دابعيان ان عكلا اندرس كريستنسن وحو شيغ حالاده جيلسي هاتن او كوسغينا تميد aad iyo dib badan sheelatan jirkan qandaraaskiisu wuxuu ku yadaamad xil caaradkan wuxuu sheegay go'aanka uu qaadan doono noqon doono go'aan dib badan wuxuuna leeyahay ilaa hadda wax horumar laga sameeyay majlis sidii aan contract u sahilay ama bridge aan ku sii joogi lahaa sida 90 minute ee daabaceysa waxaan kala soo qaadan karnaa wararka qaybkeeda wadaash qiimaha badan Manchester United macaaninkeeda haatan uu gamarro la filanay isla ku xal sheegay masuulka United qaban doono Richard Arnold waxa uu taala shaqo culus ku aadan xagaaga markuu soo ilaado in Manchester United soo qaadan garan qorshaha kooxda wax laga bedelo laakiin waxa la qorsha kasta United iyo wax kasta tilaba kasta ee qaadaysa waxay ku xirnaan doontaa kooxdan kaalinta afraad inuu ku dhameystaan hadii top 4 Manchester United ay waayaan waxa la leeyahay agaasinka cusub United la wareegay maamulka sarabo kooxdan waxa uu ma qaban karaan oo qasaarada aanu xil ku dhanka dhaqaale la kulmi doonaan ciyaartoy inay soo qaataan ku adkaan doonta aragtidiina ka dhigta marka xaalada United ku cakiran top 4 ku dhameysan kartaa bal markaan aan soo qaadan dhankaasi gudaha talyaaniga aan tagno hoggaamiyaal cusub ah leena hadii laba Milan aysan shaqo rabin horyaalka ee meel iska dhigana maalinba ay ku faayaan Napolitano soo baxayna intay xal boqdan stadium Olympic ku soo badiyaan laba gool iyo hal Fabian Ruiz ciyaarta shabaq wuxuu gaaray ayadoo garsoorka seeriga afku ku heesto inkastoo xitaa Marushi Salas la barbardhacay heshay maadaama ciyaarta laba daqiiqo ama saddex daqiiqo ka dhiman rugcada badra badal ku soo galaasi u barbareeyay haddana ugu dambeyntii Fabian Ruiz guushiisii waxay kaga dhigantay maanta jiraa'idada Napoli ku xadhan oo la leeyahay hoggaamiyaal cusub soo baxeen Napoli way duuli karaan sidoo kale tan damaca soo gal Spalletti Corriere dello Sport markii aan ku bilaawno waxay dabcan dhayn daawadayaash qiimaha badan Napoli fly and dream Napoli hawada sala maray ka dibna riyoon kara maadaama isku dayta gacanta hadda ku dhigan loolankiisa waxay laba gool halkii soo badiyeen dhankaasi dabcan kooxda Lazio ayadoo dabcan markii la fiiriyo Lorenzo Insigne oo shabaq gaar xitaa ciwaanka waxa ka qaada Fabian Ruiz oo xilliga dhimashada guusha siiyay Luciano Spalletti wuxuu leeyahay mar labaad oo gaan gacanta ku salaad maadaama bilow wax xilaraadkan oo gaankii ahayn wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay oo gaanka san u qabana in aan ugu dhameysan inkastoo uu leeyahay shaqo culus aan taalo ina kala Corriere dello Sportivo oo kasoo baxay magaalada Roma waxay soo qaateen kooxda Roma oo Tammy Abraham gool qaliyay xilliga dhimashada gool kula shabaq koobsad waxay kaga dhigantay kooxda Roma inay haatan ku jiraan waqti fiican kaalinta afraad ee wiley u dagaalamayaan sidoo kale waxay jiraadkan qodob kasoo qaateen in Inter Milan ay si man xaaladooda ku xumaatay sidii dabcan labada isku fiisanaayeenba horyaalku waxa ka dhaha bixisa Napoli oo haatan hoggaanka farqiga goolasha Milan kaga qabtay labadan kooxoodna ayaa qorto isku la doona maalin talaadada ee kulan xiisa badan dhex mari doona oo Coppa Italia semifinalis sidoo kale tan waxa la Franca Yana Kisai Nico
Nicola Barella waa inay boorka iska jifaan kaalintooda qaataan Stefan Pioli iyo sidoo kale macalin Instagram waa inay la imaadaan shax socon karto waxay kala koryaal dal sportive Leandusan Vlahovic isku deyn arbacada inuu wajahay kooxisa Fiorentina maadaama la ogeeyay Juventus iyo Fiorentina isku aadin Coppa Italia semifinalista lugta koowaad hadii aan fiirno shabakada caanka Tutti Sportivo ayagana waxay leeyahay Juventus dhibaatooyin badan haystaan waa sax 17 ciyaartoy kaliya heli karaan kulanka markii la fiiriyo daawadaash madan wajahayaan kooxda Fiorentina arbacada semifinalaha Coppa Italia laakiin waxa leeyahay 17 kaas ciyaartoy waxay noqon karaan kuwa allegri caawin karaan iyo laba gool haya kaliya heli karaan dhamaan inta badan ciyaartoyda ka dhaawacan yihiin Vlahovic ku laa dhankaasi Florence Vlahovic xidigaha kale heli kara ayaa caawin kara allegri inuu ka soo badiyo kooxda Fiorentina maadaama Juventus haatan 13 kulan ku dhawaad unbeaten ay yihiin waxa kale qodob ka soo qaateen ay ka hadleen oo idhan Fabian Ruiz ajaayib badan ugu dambeyntii Napoli hoggaanku soo celshay kooxdii horyaalka mudnada haatan hoggaanka qabta maadaama tababarada ugu dambeysay ay guuleysanayeen halka markii laga cabir qaatay Milan iyo soo kale dhacan Inter Milan ee barbardhacood u batay todobaadka hore xitaa Napoli lagu dhay kaliyada ku dhigtay laakiin formka markii la fiid dhawaanan Napoli labada Milan way ka fiican ugu dambeyntii taas waxay keentay in hoggaanka ay gacanta ku dhigaan Tutti Sportivo waxay sidoo kale ka hadlay Giroud iyo Lautaro Martinez laga rabaa kulanka derby matchka ee Milan talaada isagoo imaan doona AC Milan Inter Milan inay kaalintooda qaataan si ay kooxdu u caawin xaalad adag ku jirto waxay kala Tutti Sportivo dhan FIFA oo qaateen go'aan lagu qoslo kadib markii ay Raashiya ganaaxeen waxayna ku galeen xulka Raashiya inaysan adeegsan karin calankooda inay garoonkooda ku ciyaari karin iyo heesta calanka inaan loo sheedi karin markay ciyaarayaan ciyaaraha play-offka ee bisha Maarso lagu balansan yahay laakiin Poland iyo sidoo kale markii FIFA Czech Republic iyo Sweden ay la ciyaaraan ciyaaraha play-offka Raashiya World Cup-ka gabi ahaan waxay qaadaceen in Raashiyaanka la ciyaaraan aan fiirino shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport magaalada Milan ka soo baxaan waxay markii waad cover ka weynsiyay Nicola Zaniolo oo qadka dhex ka ciyaar Roma iyo Italianiga wuxuu leeyahay waxaan jeclaa Juventus wuxuuna sugu leeyahay xagaaga Juventus inuu ku biiro xilli uu qandaraas ku dhindiiday iyo Varanica waxay ku qaadan kartaa 40 milyan oo euro kadib waxay qodob ka soo qaateen ka hadlay Napoli taanka ilaa dadaalkooda ku gaaray hoggaanka in la wareegan sidoo kale waxay leeyahay Lucian Spalletti kooxis amaan gaari muday ma sahlano inta la booqdo Lazio Stadio Olimpico iyo kooxda Borussia Sar in laga soo badiyo laakiin sidaas ay sameeyeen taasoo waxa leeyahay dabcan haatan Napoli moralkooda sare u qaaday hoggaankana way qabteen sidoo kale waxay leeyahay daawadaash majraayid kale macal Gazzetta dello Sportivo laba Milan xaaladan kuma jiri karaan waa inay boorka iska jafaan talaadada waa inay midkood guuleystaan leysan dabcan ay kaga baxaan jaawararka ay ku jiraan laakiin qorta bal isku galiyo Stefan Pioli iyo sidoo kale Simone Inzaghi waxay ka dhigantay marka xaalad ay isku sii xumeyn karaan bal Spain aan tagno ciwaanada Barcelona iska la sababta marka la fiiriyo kooxdan 4 gool ka yar kama ciyaarto Sporting Mundo Deportivo magaalada Barcelona ka soo baxaan waxay leeyahay kooxdi shaaf waxay noqotay naadi ku raaxaysanaysa gudaha garoonka Aubameyang wuxuu noqday ciyaarahan kooxda hoggaamiyo 5 gool oo siimara kulamo kooban uu ciyaaray Pedro ama Arale ahaada Pedri ay badran isku qaldaa wiilka danyarada Pedri xala wacdare u dhigana shabakada Sport waxay leeyahay kan wuxuu joogaa levelka hadda uu jira level ka sare hadda ahaan iyo kubadisana way kala sareysa Shafi wuxuu ka hadlay kooxda bandhiga ay sameeyeen suuxda aad aan ugu dhacsanahay tababarka markaan sameeyeen u ciyaarina gudaha garoonka wuxuu dhahay 4-4 talana aad aan dabcan wuxuu dhahay kaga helay wuxuu kala Shafi sheegay in Pedri levelka uu taagan wuxuu dhahay wax uu sameeyay kaafi kan leen inay tahay wuxuu isoo xasuusiyay ka dhawaaji Iniesta sidoo xal u baashaale sidoo kale ta Shafi laga mar dambeela wuxuu dhahay ku guuleystay ugu dambeyntii protection kan u sameeyay inaa maamulka taageerashka celsha dambeela haddana wuxuu dhahay qof kasta wuxuu bilaabay inuu saacbatoo waxa la wajiyay su'aal ku aadanay Faransiiska aan dahabiga xal goolka uga dhalay sidoo uu ciyaarnay inaba caadi ahayn caawinta uu sameeyay qandaraas masiixa wuxuu dhahay arinkaas maamulka u taalay ka dhawaaji dambeela laakiin ana waxa laga rabaa wiilka inaa alasho oo gudaha garoonka keeno taasna ku guuleysto dhamaadama haatan uu kubada ku raaxaysanayo Mundo Deportivo ayagana waxa leeyahay Barcelona la yaqaanaa soo laabatay waxaana is not easy ma sahlano in Atletico Bilbao oo Camp Nou imaad 4 gool looga badiyo nin kasta kaalintiis uu qaad xitaa kuwa badal ku soo galan kaadka ah marka la fiirsho Franka De Jong aanada Luke De Jong iyo Sokar Memphis Depay inay qancsan yihiin shabaq ee gaareen sidoo kale marka la fiirsho waba aan la gaari karin dambeela iska baday the best match ay xalay Barcelona soo bandhigay sida ay leeyahay Mundo Deportivo waxay kala leeyihiin maalmo ka hor Napoli 4 kaga badiyeen Valencia 4 gool kaga badiyeen Atletico Madrid 4 kaga badiyeen saadarta waxay leeyihiin Barcelona la yaqaano oo shabaq simbal u ahay ayaa hadda soo laabta marka aragtidiina ka dhiibta jaraa'idada Isbaanishka gaar ahaan ku kasoo baxaan Barcelona oo wada qirteen kooxdan la celin karin haddana kaalinta 4 dabcan ay ku soo laabtay maadaama Atletico Madrid isku dhibcay yihiin laakiin hal dhibic kaliya waxay ka hooseeyeen kooxda Real Betis oo kaalin 3 ku jirto inkastoo loolan koryaalka Barcelona ku adagay maadaama 15 dhibcood Real Madrid ay ka sareysay haddana waxay sugu lahayn bisha Maarso iyo ciyaarta La Clasica Real Madrid la ciyaaray maadaama kooxdan bandhigooda fiican ay ku soo laabteen hadii aan fiirno shabakada caanka marka waxay cover ka siin Rafael Nadal oo dabcan waqti fiican ku jira Australian Open qaaday hadda ku guuleystay tartanka tennis ku guuleysa dawladda Spain maamul sameeyay maqaamku gaar waxaana kan waa legendi oo wuxuu ka mid yahay ka dhawaada shakhsiyaadka ugu saameynta badan sports qaybaha kala duwan taariikh ahaan soo maray Spain sidoo kale waxay jiraayadkan ka hadlayna soo qaateen Sevilla oo amaan gaar ah maadaama cagta u saaray kooxda Real Madrid kulan derby match waxay ka badiyeen xalay kooxda kubadda cagta Betis oo ay laba gool halka ka badiyeen sidoo kale tan waxay leeyeen Barcelona lama celin karo maadaama waqtigooda ugu fiican ku jiraan waxayna kala direen kooxda lagu magacaabo Atletico Bilbao ugu dambeyntii shabakada AS markii aan fanaaygana waxay cover ka siin Sevilla oo dhan waxay wadaan adkaysi ama resistance ay wadaan oo waxay
ريال كده عن وحاق رحني سكده واجم منود ويا لسفيليا ما دام مركو حيدهن مركي لفير شبار شلونا يأنت من الدي بلعك وما ذي حلعات كان بنجو هذا قيبي هو اللي توحي كان ريال إن تلابسته هدي أن لهل لسفيليا وحلو ريال كحون قلنا ننتو لكن هدي وحلو ريال كله بي تمام كون كهرس محلود داون دونا ريال مدريد لحد بعد كسر السفيليا يسفيليا نقطة كوه عن هرينج ومدريد دبت تاجن أيضا مدريد نقول ما أدق وهرسينهين صحيح بدق ما بدق جود هم برنامج كان يورجي السرب وعسن عوانا السمانيا يو قدر بدي سبورتس قدم بإنت عسن كسر إلينا هدي آتي صاحب نوع سبجنا لكان سبسكرايب نصر وكم سنتين دا وشدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.